waxaan rabaa inaan u sheego shacabka soomaaliyeed ciidanka xoogga dowladda soomaaliyeed dagaal buu ku jiraa. Dagaalkana waxa weeye waa khasab, dagaalka cid baa ku dhimanaysa. Waxaa muhiim ah inuu qofku siduu u talagalay oo horeyba ilaahayba uu u talagalay, qof walba waa dhimanaya, waa la dhimanaya, laysku hayo, dagaalkana waa lagu dhintaa. Laakiin annaga mar horean waxaan diyaar garownay inaan dalkayga iyo dadkayaga iyo sharafta ummadda soomaaliyeed aan dhiggayaga ugu tabaracno iyo dadnimadayada. Saasay ku dhinteen ninkii laahda Cumar Dheere iyo Cabdiba, waxay horey ugu dhaarteen inay dhiiggooda ugu huraan, wayna muujiyeen maantay. Waxaan leeyahay ilaahay jannadaha ka waraabiyo dhammaan ummadda soomaaliyeedna samir imaana ka sii gaaraan xaasaskii iyo caruuruhu ay ka dhigteen uu si gaar u tabaayay. Waxaan u sheegaynaa dhammaan ummadda soomaaliyeed dhaqan buu lahaa ciidanka xoogga dalka soomaaliyeed, ka tegi mayno, waa ilaalinaynaa xoogga dalka soomaaliyeed. Ilmaha aabaha markuu dagaal ku dhinto, caruurtiisa iyo xaasaskiisa waxa ballan qaaday xoogga dalka soomaaliyeed. Dhaqan soo jireena buu ahaa, mana ka tegayno, waa ilaalinay. Waxaana ballan qaadaynaa inaan mar raba iloobin. Waa dhinteen, way dhuunteen, ma dhimana way dhuunteen. Marka guul baan rajaynaynaa. Waxaan kaloo u sheegayaa nabadiidka iyo argagixisada, waxaan ballan qaadaynaa inaan ka aarno oo aadin marnaba ku guulaysan xumaanta aad shalay samayseen fulinimada ah oo aad ka baqdeen inaad la dagaalanteen, aad go'aansateen inaad miino tuugaan u dhigtaan, kuma guulaysanaysaan. Waxaan ballan qaadaynaa inaan mataqaan aad ka shalaydaan go'aankaas khaldan ee aad ku socotaan. Waxaan idin leeyahay ka waantooba laynta shacabka Soomaaliyeed oo aan marnaba in la hubo inaan marnaba guul ku gaarayn.